دولت سيدة بو وحي كبلا بتا عدالة وحي كده ما تا عدالة وحي كبلا بتا قرصور وحي كده ما تا قرصور ما الآن عدالة يقرصور جرين دولة نمو ما كبلا بتا ما نكجرت مركا شرف إيتهاي إن ما أنت مناسبة عن قيمها بدن يشركان أن يسوون ما نو بهد قرصور ك دولة كونفور قلبت قبلها يدقموي ككل جوجين لسوك يعني يسوي مادن ودور كبير سعنا هاي هذا وفر أحسن هاي مركو وهر سود وهذا دت كيميت سفر هذا قبلها كلا كيميت يدقموي ككل الشباب هذا هوسة يبكر يبايد كلا ككل يميت soo dhawaada xaruntii ku meel gaarka ahayd ee Koonfur Galbeed ku soo dhawaada intaas kadib runtii waxa in hor yaal waajibaad culus oo Ilaahay hortiisa aad ballan qaateen leen kulana xisaabtamaya dunida aakharana leh labadaba oo fulinteeda adinka leen ka rabo annaga oo mas'uuliyaddaas naloo igmadeena adinka aan mas'uuliyadda idin saarnay oo idin igmanay oon idin xil saarnay qofka madaxda ah wax walba asaga ma qabto laakiin waxa waajibkiisa uu yahay xil kasta cidii ku habboonayd iyo cidii u qaban lahayd inuu u xil saarto dad culimo ah aqoonyahana garsoor soo bartay imtixaan soo galay ku soo guuleystay yaad kulligiin wada tihiin waxa marka la inkar rabo diintina waa taqaanaan waxa weeye in garsoor la helo nidaam iyo kala dambeyn uu ku shaqeeyo garsooraha iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dad isku xiran oo madax leh oo ilaa iyo guddoomiyihii maxkamad sare ilaa iyo xeer ilaalihii guud ilaa iyo guddoomiyihii gobolkii kii degmadii kii racfaankii kulli dad wada shaqeyn leh oo isku xiran inay noqdaan midda labaad oo ugu muhiimsan waxa weeye garsoorkii inuu noqdo garsoor lagu kalsoonaan karo oo dadkii shacabkii ay ku kalsoonaan karaan oo ay ku soo dhiiranayaan maxkamadihii inaysan ka cararin ay yimaadaan inuu noqdaa muhiima marka aadan ugu faraxsanahay maanta kulankan inta nin walbaba goonidiisa loola hadli lahaa in si guud la isugu yimaado oo looga hadlo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii u qabsoomi waayeen intaba looga hadlo waxaan kaloo culays gooni ah nagu ah oo aad noogu soo noqnoqdo arrinta dhulka oo mushkilad badan ku samaysay deegaanka muddadii ugu dambeysay oo dhanna xal aan ka gaarnay sida guddoomiyaha maxkamadda uu sheegayay dhulka go-aan bay ka soo saartay dowladda dhulna dhul dowladeed waaye dhulna dhul hadda cusub oo la bixinayo waaye dhulalkaas ayaga ah ilaa iyo maxkamadda sare iyadoo lala soo xiriirin oo go-aanka isaga aan wax laga bedelin dacwadaas ayada ah qaadisteeda iyo ku degdegisteeda midnaba maxkamadaha uma fasaxno intii kaloo ka horreysana dee wixii shaqo ah iyo wada shaqeyna waxaa la yeelan doontaan madaxda inka rees sarreyso laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa oo horeyna aa u ogeydeen haddana aan idiin sheegayaa ilaahay hortiisana inkula xisaabtami doonaa garsoor dhaba iyo cadaalad in laynka helo garsoor xaqa iyo cadaalad dadka ala joogta in laynka helo xaquuqdii aa lahaydeen iyo wixii baahida ahaa duruufo jira awgooda ma la dhammaystiri karo uma soo dhammaystirmayaan sidii xaqa ahayd garsoorka amnigiisii iyo gaadiidkiisii iyo mushaar ku filan iyo documentation ku filan iyo qalab ku filan iyo waxaasoo dhan baa loo baahan yahay waa dadaalaynaa xarumihii aan dhisnay wixii ka dhiman wixii mushaaraad ka dhiman wixii qalab ka dhiman wixii shaqo ka dhiman intaba dadaalkeeda waa ku jirnaa oo waa la heli doonaa hadduu ilaahay raaho laakiin adinkana waxaa la rabaa maanta dalka dowladnimadii baan dhisaynaa dowladnimadii baan wanaajinaynaa dalkiina u shaqaynaysaan in si mas-uuliyad ku jirto oo shaqada ahaysaan shaqadii laf dhabarta u ahayd waayo dowladnimadee shacabkaas garsoor iyo cadaalad uu u helo.
baan rabnaa haduu ilaahay yiraaho intaas kadibna wada shaqayn joogto ah iyo iska warqab ay imaado oo maxkamadba maxkamada darajada kale ay la shaqayso oo garsoorka garsoor isku xiran uu noqdo wasaaradda waa mahadsan tahay wasiirka iyo tiimkiisa wasiir ku-xigeenkii agaasimaha shaqooyinkoodii waajibaadkooda ayagana gudan doonaan oo wasaaradda cadaaladda wixii dadaal ah oo ay dee looga baahnaa inay garsoorka ku kaalmayso iyo wixii warbixina guddoomiyahana waan isla shaqaynaa oo shaqadiisa aaday u fiican tahay si guudna waa inkaga warqabaa marka aada iyo aadan inkaga mahad celinayaa shaqo wanaagsan baa haysaan shaqadiina wata marka ugu dambaysana waa dardaarmi doonaa hadduu ilaahay yiraaho si hoosena waa u dardaarmaynaa shirki waa noo furan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ay nala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah